waxaa soo baxaya khilaaf xooggan oo u dhexeeya mahad cambaashe iyo muuse bixi kaasi oo salka ku haya jabkii kasoo gaaray ciidamadii uu hogaaminaya mahad cambaashe xeradii dhowaan laga qabsaday waxaa laleeyahay soddon tiknika a buu kala baxay xerada goojacade waxa uuna galay dhanka howdka ee magaalada lascaanood korkeeda korku yaalla ia akkadiariaabaaaailasoo dagaal qaatay saacado badan oo ka dhacay xerada gulwadayaasha ee duleedka magaalada laascanood ayuu mahad cambaashe u ahaa taliyaha xeradaasi sidoo kaleetana waxa qayb ka ahaa taliyaasha sida gaarka ah muuse biixi ogu dhaarto sidoo kaletna qayb waka taliyaashi xasuuqa ka geystay magaaad

iyadoo ay soo baxaysay in madaxweynaha maamulkaasi nin kale musabixi uu dhammaanba saraakiishii hogaaminaysa dagaalka kuwii joogay

ساس عناد وهذا مدى الطلابين كان ايه وقاضي يوم مصبي حين يتمت ايه وقص الدرس تقال كم وأحب كل يقوله أو كجاري مجرته ايه إلى ايه سجل يوم هذا عم بيجي سكون عن أما سجل ايه نوح تاني ايه نسكون عن أما سجل يوم تكلم نسكون عن تدك دجان كوا يسكون تشتين وحانا إن ايه سكون عيضا يقولي ببوقا يخلاف كان معمول كأول وحكي أنا دكتور ديان واتهاي وحليه مسبح وحسيت تواصل أسوق أوبرة المامات سنة يا مهد عم بعشى مركا حدي عرنتوا أي نقطة إن قفص تواصل يعني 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 لا أتعجريه صدي بتوين أمكين كرتها والقل كان مسبح وكدون يينو مركا الحق وقفص ديان هذا إن هرت ما بدأ يسوي إنه مرت ما إن أوقف حتى أوسو دوا هذا ما صورين دهنا وحلوقة هي إن هو بكل كاتجي وحلوقة هي سدوا كلا تانجية يقولي بع إن أسكرت هالكاسيت تجي لهم بابعديكروا دكتور ديان كو نجح بدك على لما يو أي مصبي عتانك كوقب سنوي ومدافير دي ترابيل كهيد إمل والبه على شيء بربر كذا أرتجي ستي أيو جبي هم بقى أيو كوقب سنوي إن أيضا تاع جرتوا إلى سو إن خلاف كان أول حياة سجية مهد عن بشيء وامد مركز الشرق ولا أول ربطات كديجان كا إن جبي هم بقى لغو مشقوليو لكن تكديجان كارن تاسي تجلق ومسينا مانتها مهد عن بشيء iyo muusabixi isku mid ayay u joogaan maanta ama isku meel ayy u joogaan dadka maanta kacdoonka iyo waliba dagaalka kaga jiro magaalada laascanood inta umahad cambaasho u geystay dadka ku dhaqan gobolada ac c ooma geysanin muusebixi ninkii loo soo adeegsanayey loo soo diraya dadkiina soo xasuuqlalaha ee leynay asaga ayuu ahaa waana arrinta keentay in mahad cambaasho iyo waliba kaore maanta ay bakhti camal ka yihiin dhammaanba deegaanada a c c oo ayudhisheen ciidamadan iyo soddonkan teghnikada ee xerada goojacade uu kala baxay ma wuxuu ku dhabar jibinayaa ciidamada maamulka soomalilan n dabcan ooma muuqato waxaad mooddaa in ay tahay teghniko la rabo in lagu mashhuuliyo shacbiga soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada e c c sidoo kalena larabo in lagu raaligeliyo muuse biixi dadka deegaanka waxay u diyaar garoobeen sidii ay ku qaban lahayen xerada gojacade haatana way hareereysan tahay

migh ee ka dhashay dagaalka ka socda gudaha magaaladaasi kaasi oo qaatay afar iyo labaatan maalmood oo xidhiir ah maayarka magaalada laascaanod cabdiraxmaan cali ismaaciil oo ka hadlay khasaaraha guud ayaa shaaca ka qaaday in dhimashada iyo dhaawaca uu haatan sii kordhay cabdiraxmaan cali ismaaciil ayaa xaqiijiyey in dhimashada ay haatan marayso ilaa iyo laba boqol iyo toban qof kuwaasi oo u badnaa dad shacab ah sidoo kalena ay ku dhaawacmeen ix boqol iyosideetan ruux oo kale waxaa kaleou xusay in dagaalada ay weli socdaan isla markaana ay ku barakaceen ilaa iyo laba boqol oo kun oo qoys waxaa kaleo uu sheegay in dagaalkan uu ku burburtay toddoba boqol kontan iyo shan gue kuwaasi oo ay waxyeelo kasoo gaadhay madaafiicdii aanisan u meeldayinin maamulka somalilan ee ay ku garaacayeen magaalada laasacaanood dhanka kale dagaalka ayaa weli socda waxaana is-hor fadhiya ciidamada labada dhinac ee dagaalamay taasi oo uu kasii daraysa xaaladda adag ee ka taagan laascaanood inta uu socday dagaalka ayaa ciidamada somalilan waxaa laga qabsaday dhul ballaaran waxaana dib uga baxeen agaggii ay horay ugu dagaalamayeen ee laascaanood iyo tukaraq lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambayn doonto arrinta laascaanood maadaama aysan labada dhinacaysan weli aysan wax tanasul ah aysan samaynin si so, kastaba waxaa isa soo taraya baaqyada caalamiga ah ee loo dirayo maamulka somalilan iyo dadka deegaanka si loo qaboojiyo xiisadda ka taagan magaalada laasacaanood wixii ka soo kordhana waxaad ku maqli doontaan wararkeenna dambe aan halkan idiinku soo gudbin doono balse kenkiisxiga intaan halkan dib u kulmi doonno waxaadka tegeenaa sidaas iyo nabadgelyo